wuxuu ahaa shaqsi ku fiican sadaqada ee fuqarada agoonta masaajidada. Dee lama sheegsheegi karo Sheekh Aadan ee acmaashuu qaban jiray, laakiin kulley baa Sheekh Aadan muddo la iloobi maayo. Halkii uu ka baxayna waxaan filayaa cid buuxin kartaa. Ilaahu inoo sakhra maahee inay nagu adkaan doonto si aynu helno. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Cid walba waa dhimanaysaa, waa la kala horeynayaa. Ilaahay mahay cid baaqi noqonaysaana ma jirto. Laakiin waxa kulleyba dadku ay dareemayaan markuu shaqsi ka baxo wanaagsan oo ummaddu jeceshahay oo dalku jecel yahay, kulleyba xanuunkeeda iyo murugadeeda ayay leedahay. Marka hore waxaan tacsi tiraaya la u dirayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, khaasaan ummadda reer Somaliland iyo qoyskii uu ka baxayba. Waan ka tacsiyadeynayaa Sheekh Aadan, Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, haddii maanta lays yiraahdo sifihiisa iyo dhaqankiisii wax ka sheega cid koobi kartaa oo moogtahay ma jirto. Laakiin cid walbana way ka warhaysaa shaqsiyadiisa. Dadka bini'aadamka ee halkan adduunka ku nool, in badan adduunka ay shaqaystaan cid kalaa ka dhaxasha oo waa ka tagaano sadaqo kama bixisa, waxna kama bixistaan. Laakiin isagu sidaynu wada ogsoonnahay, cid walbana ay markhaati ka tahay hantidii uu shaqaynayay, inta badan isagaa qaatay oo iska sii horeysiiyey. Wuxuu ahaa shaqsi ku fiican sadaqada ee fuqarada agoonta masaajidada. Dee lama sheegsheegi karo Sheekh Aadan acmaashuu qaban jiray, laakiin kulley baa Sheekh Aadan muddo la iloobi maayo. Halkii uu ka baxayna waxaan filayaa cid buuxin kartaa. Ilaahu inoo sakhra maahee inay nagu adkaan doonto si aynu helno. Haddii xabaalo ay tahay ma ogtahay inu meydadka ku aasano. Xabaalaha waad aragtay Aadan Siiro, kuwa kale iminka ka sheeya laysku aasee. Waxaasoo dhan isaga ku dadaali jiray. Insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka baryaa inuu ilaahay inoo soo saaro Sheekh Aadan oo kale intaynu ifka ku sii noolnahay. Cid Somaliland wuxuu qaban jiray qabata. Sheekh Aadan ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay uu ku macsuumo jannat alfirdows aclaa, jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya, ummadda raali ka ahayd. Marka ummadda iyo muslimiintu raali qofka ka noqdaana ilaahay baa raali ka noqda. Wuxuu ku aynu ognahay magaca loogu bixo Sheekh Aadan Siiro, wuxuu jeclaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabaha ayuu in badan ku takhasasay. Uu ka dhaadhicin jiray dhalinyarada, wadaadada, culummada diintan aynu maanta haysano, tacabkii loo soo galay, sidii loo soo maray, wixii ay juddi la soo geliyey ayuu ku magac dheeraa inuu ummadda gaadhsiiyo. Sheekh Aadan geeridiisaas wallahi xanuun bay nagu tahay, khaasaan xafadan aan imika ka hadlino. Waxaan u daynayaa moogtahay barkhad iyo culummada moogtahay iga dambeeya oo dee hadalka lagama wada qaato. Waxaana ilaahay nooga baryayaa sheekha inuu ilaahay su-aasha u fududeeyo, inuu ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu ilaahay qabriga u nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.